in halkan waxaan ka hadli doonaa howlo maalmahan la socday. waxaa soo baxay waaranka dhana ee naaqada caashiqa oo ka soo baxay maxkamadda guud ee jamhuuriyadda caashiqa. waaranka wuxuu dhignaa sidan: dhowaanaha waxaa socota cabasho badan oo laga soo camay naaqada caashiqa, taasi ay jireen shacab badan oo noo soo gudbiyey dacwad ka dhana naaqada caashiqa. haddaba marka aan dib u eegno xeerka naaqada caashiqa adduunka ee simaddiisu yahay laba xaama qodob 4 waxaan u go'aansanay inaan amar furno dhammaan laamaha caashiqa iyo madaxa saldhigyada caashiqa, taasoo ah inay awood buuxda u leeyihiin maanta laga bilaabo soo qabashada naaqada caashiqa, taasoo ku eedaysan debiye jacayl xadgudub ka dhana umad bahoriyo qabta. aniga waa guddoomiyaha maxkamadda sare ee jamhuuriyadda caashiqa, waxaan farayaa kuna adkeynayaa saldhigyada caashiqa, xarumaha maamulka caashiqa, in maanta laga bilaabo naaqada caashiqu tahay dambiilo casho. sidoo kale waxaan sala la hadlayaa taliyaha guud ee naaqada caashiqa cabdifitaax maxamed cabdilaahi adaac in laga bilaabo goobta ay soo gaadho waaranka soo qabashada naaqada caashiqu inuu muujiyo howlgal rasmiya iyo karti dheeraada. Allah mahadlo, wabillaahi towfiiq.